kamida xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa si weyn waxa uu u dhaliilay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu ku dhaliilay in sharciye uu soo dastuurku qabin ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland. Warbixinta warkaasi waxay noo faahfaahinayaa wariyaheena inooga soo warma magaalada Hargeysa, Somali Cabdi Karinle. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si weyn uga hadlay xiriir madaxweyne biix ay u gudbiyeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay yihiin kuwa balmasan dastuurka. Isaguna uu xildhibaan Dayib Xasan Axmed uu xuskaday qodobka 83aad ee dastuurka Somaliland uu dhigay xeerka loo gudbiyey madaxweynaha inuu soo mara labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Haddaba xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in xeerashani ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay u gudbiyeen madaxweyne biix ay ka mid yihiin xeerka hanti dhowrka qaranka, xeerka maamuuska madaxweynaha iyo mudanayaasha, iyo sidoo kale xeerka xawaaladaha oo ay dhoweyn mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu uu gudbiyeen madaxweyne biix isla maraantaana horyaala. Ugu dambeyntii waxa uu xildhibaan Dayib Xasan Axmed, xildhibaankani ka tirsan golaha guurtida Somaliland, uu baaq u diray madaxweyne biix, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka, isagoona ugu baaqay inay xeerashaasi wax ka qabto isla maraantaana ayihiin xeerar ay soo tahriibiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland baalmarsana dastuurka Somaliland. Baarlamaan ayaan ka hadlayaa, waxaanan hadalkaygani ku socdaa maanta dariiqaanka guud ee qaranka iyo madaxweynaha. Dariiqaanka guudna waxa weeye waa ninka xeerarka dalka ay ku arooraan wixii naga soo baxa labada gole ka soo baxay baarlamaan. Waxa weeye ninka madaxweynaha ka eega, ninka madaxweynaha maxaan ku idhaahdaa wixii sax iyo wixii khaladaba ka eega ee soo marta weyn. Marka hadalkayga ugu badan wuxuu ku socdaa garyaqaanka guud ee qaranka, wakiilada intaasoo xeer waxa ka hadlaya qodobada kale ah 38, 76, 77 iyo 78 iyo 61, intaasoo qodobba ka hadlaya. Qodobka 26aad haddaan kii guurtida u tagaysna, qodobka 26aad wuxuu sheegayaa isnee dastuurka jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtidu wuxuu awood u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Qodobka 26aad haddaan kii guurtida u tagaysna, qodobka 26aad wuxuu sheegayaa isnee dastuurka jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtidu wuxuu awood u leeyahay dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Golaha guurtidu wuxuu gaar dastuurku u siiyey dejinta xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Xeerlaaliyaha guud waxaan u sheegayaa xeerarka ay soo unugto dowladdu ee ah xeerka diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Xeerlaaliyaha qaranka waxaan garyaqaanka guud ee qaranka waxaan u sheegayaa garyaqaanka guud ee qaranka waxaan leeyahay xeerarka dowladda ka soo baxee ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada waxaanu xaq u leenahay inuu lagu soo horeysiiyo golaha guurtida. Somali Cabdi Axmed Karenle, Kalsan TV, Hargeysa.